بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسول وذا أم سبير سلمان تو هذاي وعسل تاي سبسكرايب كم بليل كم فرو أصحاب سود وذا ما تحنو وذا برنامج أن عاجي هين يا باي وشي كذا كودها سود وذا إن شاء الله خير إن شاء الله خير أصحاب تي الخارجة ما تحنو وذا برنامج كيني خيبتي هورا هذا كهور أنسوق ليه ما تنو خيبت اللوات وكساب سن باسيركا إن شاء الله خير باسير وإنت بدن وأولن خانة وعذر آتيات وحن ونحنون بدن إنت حنوسن الله كعافية إنت أنحنوسنين إلهي ما أوكينا آمين إن شاء الله مركا خيبت خوادا انكهت لي باسيركا ما أنت نحن روا خيبت اللواتنا انكهت له باسيركا يوجي دي سلوات سيدو إتيهاي إن أنا لبداغو إن شاء الله كدبنا حنسوق لدونا سيدو وفضوط إلو وهرتغي خارو waa qaybta saddexaad laakiin maanta qaybta labaad waxay tahay bawaasiirka gudaha ku jiro aan rabaa inaan wax yar aan walaalaha khaaliga aan ugu faaloodo ee soo yahay aan u sheego aan ama aan u sharxo hadii ay khawaan qofka seember waxa fiican markuu jirahayo jiradiisa inuu qarsado ma ahan hadii jiradaada qarsatid waxa ogaanaysaa waxaad qarsato inay ku qarsanayso marka wiiligaagaba haddii aad jiran tahay jiradaada qarsanin laga yaabee faa'iido qof inaad ka hesho laga yaabee jiradaas xanuunkiisa qof soo maray daawadiisa inuu kuu sheego marka insha allah khayr waxaan qarinayna soomaali haddii aan nahay iska dhaafno waxyaabaha in la qariyo loo baahan yahay aa hadda banaanka la keenaa waxyaabihii in oo la banaanka la keenay la rabinay waa la qarsadaa marka insha allah wixii loo baahan yahay la qariyo oo in la astro loo baahan yahay laakiin wixii in aad ogaatid inaa u baahan tahayna walaalahaaga la wadaag tala iyo tusaalo ra'yi uu qof booxad ka helaysaa insha allah khayr soo dhawaada sidaan hore u soo sheegay kii hore bawaasiirkii hore ee banaanka ku yaalay waa inta badan waxaa keenta fadhiga badan sidoo kale qofka markii saxarada ay ku adkaato sidoo kale waxyaabo badan aan ka soo hadlay oo bawaasiirkaas keenaan maantana waxaan ka hadlayna waxa waa kan gudaha ku jiro marka kan gudaha ku jiro qofka hadduu cayilan yahay iyo hadduu caatay yahay labadaba waa uu qawi karaa maadaama kii hore uu qabay dadka cayilan oo waxyaabaha oo baasiirka keenaya ka mid tahay cayilka naftirkiisa laakiin kan wuxuu ka mid yahay haddii caato tahay iyo haddii aad cayilan tahay labadaba waa kugu dhici karaa oo waa qabi kartaa calaamadaha lagu ka saari karana waxaa ka mid ah in aad ku aragto cuncun maxalahala hoose ee saxarada mar walba waxaad arkaysaa cuncun sidoo kale waxaad isku arki kartaa markaa saxarooto in ay banaanka soo baxdo maxaa la dhahaa adiga waxaa isdhihi kartaa waxaa banaanka kaa soo baxay maxaa la dhahaa qaybtii saxarada ahay dadka qaar waxay u baahan yihiin in loogu celiyo dadka qaarna waxa waaye si otomaatig ah ilaahay markiisa asigaa ugu naqanaa dadkan fahansanee waxay dhahayaan heblaayo ama hebel waxaa ku yar fitamiinka ama caatilimada waxaa u keentay heer marka uu saxaroonahay hataa saxaradiisa xaartada banaanka ay kasoo baxdo waxa soo baxay walaalahayga khaaliga xaartada ma ahan ee waxa soo baxay waa bawaasiirkii ku jiri gudaha waaye saas uu la socda intii aan ogeen waxaan jeclahay inaad hadda aad ogaataan waxa banaanka soo baxay wax kale ma ahan qofkan fitamiin la-aan ma hayso qofkan wax kale ma hayo qofkan waxa uu qabaa baasiir uu qabaa laakiin ma la fahansana insha allah khayr taasi taas waaye haddii aad isku aragto in markii aad saxarooto ay banaanka usoo baxdo kadibna ama adiga riix ama asig keligiisa gadaal ha u naqdee calaamadaas waxay ka mid tahay qofka qaba baasiirka gudaha insha allah khayr sidoo kale baasiirka gudaha qofka markuu qabo wuxuu kaloo ku ogaan karaa in saxaradiisa ay soo raacdo dhiig dhiiggaas oo ah dhiig aan saas u badneyn oo dhiig yar ah markii oo dhiiggaas oo qofka uu soo raaco waxaa ogaanaysaa inaad qabto bawaasiirka gudaha insha allah khayr dad badanna waxaa jira markii maxaa la dhahaa ay saxaroonayaan ay dhahayaan xaarkeena dhiigaa ku jiro ayagana wax kale iska dhaadhicinayaan axala ihaayo goryaana igu jiro markii hataa ay arkaan cuncunka oo hoose ay arkaan hataa ay dhahayaan maxaa la dhahaye goryaankii igu kacsan ameeba ahee sujiniya ahee waxaasoo dhan ma ahan waxa ku hayay waxa waa wax kale ma ahan bawaasiir waa dadkiini marmarka qaar
wixii xishoonayaan be inay ka hadlaan be wixii haay naftirkiis ah xishood gala adduunyo wixii taagantahay gawgawey taagantahay ilaahay maalin khayr qabto maalinteen ha ka dhigi sababtoo ah wixii tahay waxyaabaha qaar loo baahan yahay in laga xishoodo oo la qarsado waxyaabahaas waxay noqotay ilbaxlimo iyo faan in banaanka lasoo public la dhigo waxyaabihii loo baahan yahay in ama taqtar la wadaagtid ama qof walaalkaaga ee la wadaagtidna waxay noqonay sir ay noqonaysaay oo hadhow hebel haddaa waxaan u sheego caayo iga dhigaa insha allah khayr waa walaashiina umu subeer salmaan 2 meel walba joogtiin haddii aad igu cusub tihiin subscribe-ka ii saara wax waa iga faa'iido doontaan soo dhawaada asxaabtiina la wadaaga u sheer garee qof walba walaalkaaga oo laga yaabo inuu ku wareersan yahay in oo markuu saxarado oo xaartidiisa imaada banaanka in cuncunkaas uu isku arkaayo sidoo kale hadii oo qofka uu amisan yahay qof cayila baasiir ku dhaco iyo qof fadhi badan oo baasiir ku dhaco marmarka qaar dadka waxaa jira inay ku dhashtaanbe in oo maxaa la dhahayay oo baasiirkii asigoo ku yaala oo ku dhalanayay kii gudaha ku jiraan ka wadaa maanta aan ka hadlay insha allah khayr sidoo kale qofka markii oo baasiirka gudaha oo qabo wuxuu kaloo isku arki karaa mar ala markii oo maxaa la dhahayay qofku wuxuu dareemi karaa markii oo ku dadab qaato ee biyo khandacay qofka markii oo baasiirka gudaha oo qabo wuxuu dareemi karaa mar ala markii oo ku dadab qaato ama iskaaga dhaqo saxarada ee biyo oo khandacay wuxuu u baga inuu yaani biyaha zaid oo isticmaalo qofkaas oo kale hadii aad isku aragto calaamadahaas waxay ka mid tahay calaamadaha ku sheegayo inaad leedahay baasiirka gudaha insha allah khayr wax walbo ilaahay jiro walbo keeno wuxuu leeyahay daawo.